dinta degamada dadkan beelaha reer Soomaaliland ee reer Burcaha ayaa isu xil qaamay inay arinta shaqaaqada erga ka galaan, arinta shaqaaqada hawsheeda ay wax ka galaan. Arinta shaqaaqada hawshaas dhacday maxaan ku dhahdayay la dhameystiro magtii arinta hawsheedii waxaa lagu dhameystiray dhaawac iyo dhimasho ayaa loo kala qaaday sida caadiga dhaqankeenu uu yahay. Dhimashadu 10 qof bay noqdeen, dhaawacuna waxay noqdeen 18 qof. Arintaas markaa waxay soo go'aamiyeen in dadka dhimashada ah magtii laga xukumay ay noqoto 120 halaad oo lagu qiimeeyay hashiiba $400. Magtaasi waxay noqotay 840,000 bay noqotay. Hal nin oo ka mid ah ciidankii halkaa ku geeriyooday dhammaantood Allah u naxariisto oo sarkaaladii saraakiishii ciidanka wata ka mid ahaa dhaawiciisi waxa raacay fal dhaqankiisi iyo nidaamkiisu aanu wanaagsanayn. Arrinkaa waxay ka soo qaadeen ninkaa magtiisii 170 halaad oo qashii walba lagu qiimeeyey sidii kuwii hore $400, isagana waxay noqotay $860,000. $100,000 in dhaawaca maxaan ku dhahdayay loo kala loo siiyo berigooy ahaan darata. Haddaan xeradooda iyo taliskooda macal salaadiintan aniga iyo taliska guud ee ciidamada boliiska aanu isugu tagnay xaaladooda aragnay talooyina iyaguna ay soo jeedjeediyeen. Aakhirkii markaan wada hadalay waxaan isla qaranay 50,000 inay aqbalaan ee berigooyada ah, dhaawacoodana maxaan ku dhahdayay la xaqo. Xaqa waxaanu isla garanay in maxkamadda dowladda ee maxkamadda degmada ee qaranka ugu xil saaran inay maxaan ku dhahdaya xaqa in la geeyo taliska ciidanka boliiska. Waxaan ku amray marka in maadaraatadiiba warqad loo qoro oo loo qorayo oo la oranayo nimankaas dhaawaca ah maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay xaqdo. Maxkamaddaasi markaa saaka marka laga bilaabo waxa maxaan ku dhahdayay banaan oo qolada ciidankana ee mintay dhaawacihiina ay tegayaan inay maxkamadda tagaan. Qolada ciidanka boliisku kolle cid bay goobjoog bay u diran doontaa, ehelada nimankaa dhaawacaana waxaa u furan in iyaguna goobjoog ka noqdaan meesha lagu xaqayo. Waa aniga anigu idin sheegay salaadiin ahaan qolada taladii ka soo baxday aanu isla soo guunaanada waxay noqotay 3 qodob. 1, waa marka ugu horeysa in la xaqo. Waa 2, nin walba in la siiyo qiraalaha magta lagu xaqay. Waa 3, in nin walba maxaan ku dhaa in marka la siiyo qiraalaha magta lagu xaqay in la qabto waqti macquul ah oo ay ku soo dhamaanayso magta dadka dhaawaca mas-uulka idinka ka ah. Muddada waynu isla qabanaynaa ayagana taliskooda wakiilka ka noqonaya qoladeeda wasaaradda aniga iyo wasaaradda madaxdeeduna goobjoog baanu ku noqonaynaa. Sidaasi hawshaasi markaa maanta inoogu hirgelaysaa qoladiina meelgeliyo demiga, qoladana waa saragteen maalinta dhowaantana golihii baanu isla aragnay waynu isla wada qaadanay magta tiradeeda inay maxaan ku dhahday intaan noqoto. Dhaawacuna way yimaadeen sifihii maalintii dhowaanta aan kusoo ballanay. Marka aynu intan arintan iska dhammaystirno ayaa markaa Maxamed Ducaaliye aan weydiineynaa isagii ciidankiisu tiradii ay ugu soo talagaleen dhaawacu waa kale, dhaawac culus yahay, dhaawac culus baa ku jira, dhaawac dhaxaa ku jira. Maxaan ku dhahday sida maxaan ku dhahday magtoodu ay kala noqonaysona wax lagu xaqeyn noqonaysaa, laakiin imika haddii Alla yidhaahdo qadarka yar ee lacagta ee berigooyada loo hayaa waxay ku kala soo inteen loogu kala qaybin doonaa sida dhaawacoodu u kala culus yahay. Waan idin mahadnaqayaa hawshan. Haddii aad maxaan ku dhahday anakana qayb naga soo geliseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.